dadkan oo sheegay inay ka mid ahaayeen dad horey loogu dhibaateeyay xabsiga jeel ogaadeen ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa si adag uga jawaabay hadal dhawaan ka soo yeeray afhayeenka ururka ONOLEF Cadaan Hirmooge kaas oo ay sheegeen inuu yahay mid aysan u qalmin iyagoo ku baaqay inuu arrintaasi raaligelin ka bixiyo waxayna ka sheekeynayaan dhibaatooyinkii loo geystay muddada ay ku jireen jeel ogaadeenyo waxaan ka xumnahay in la dafiro tacadigii ka dhacay jeel ogaadeen aad baan nooga xumnahay mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celcelinaynaa haddaanu nahay dadkii lagu soo waxyeeleeyey jeel ogaadeen inaanan weli helin cadaalad oonu tabayno in cadaalad la hor keeno xubnihii geystay tacadiga baahsan in la soo koobi karin waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo inta samaha jecel inta cadaaladda jecel inta xorriyadda jecel inta qadarinaysa ee qiimeynaya xuquuqul insaanka in goob kasta iyo goor kasta oo la heli karo la hor keeno cadaaladda dadkii tacadigaa geystay taasna markaa meesha waxaa ka cad waxyaalo badan oon maqli jiray oo demagansaanxansu ku maqli jiray inay xaqiiqad tahay waayo isagoo bulshadii magaranaysa annaga wuxuu ahaan jiray magaranaysa madax mun ahaan jiray wuxuu ahaan jiray ninkii noocaas ahayd magaranaysa tacadiga annaga iyo wax annaga magaranaysa cadaaladda in la hor keeno oo ololayn lahaa inuu maanta difaaca waa dee nasiib darro oo wax magaranaysa murugo hor la markaa layay ee lugaha ka jajabiyey ee gabdhihii laayeyna jigjigada inay maanta xaadir ku yihiin maxkamadda aanu ka dacweynay bishii sagaalaad baa lagu jiraa afturnaa wax laga qabtay ma ay jirto marka xukuumadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadkii annaga xoolaha naga soo dhacay ee dadka naga laayay wiilashii reerkaa laba wiil ay soo jabiyeen afar wiil bay ahaayeen laba xeradii bay ku soo jabiyeen oo lagaga yimid